madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale ku celiyay in urrada siyaasadeed ee dalku ay furan yihiin isla markaana la diiwaan gelin doono marka la gaadho bisha May ee fowdeen ugu soo haysana ay sinaan doonaan urrada lagu dhawaaqay iyo saddexda xisbi ee dalka ka jira. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlaya fagaare ay ku qalin jabinayaan ciidamo kala duwan oo soo dhameystay tababar, ayaa waxa uu faray in ay u diyaar garoobaan doorashooyinka ku soo foola Soomaaliland, kuwaas oo sida uu xusay ay ku jirto doorashada madaxtooyada ururada siyaasadda iyo golaha guurtida Soomaaliland. Waxaan u jiray saddexda bishan ugu soo socda waxaan u soo dirtay xisbiyada. Haddii aan la ilaahdo tuu bisha la ilaahdo iyo wiil ugu dambeeyay May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaangeliyo oo ay tartamayaan ururada xisbiyada oo urrada maaya. Marka markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbi jira, waxayna xuquuqa maraya wafaaqa ahaa waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay sidaayo taan ugu joogo saddex iyo tobanka dhoobabarro waa inay dhacdatii madaxtooyadu sidaa waajib u yahay shaqa bagaaya. Waxaan ku dhigo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxaya ilaa ay guti madaxweynaha iyo gurta gaarayno waqti saa qaadatay waxaa looga baahanyahay ciidamada mararka iyo taliyaashadu inay ku talagalaan hawshawta. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay kulamo kala duwan uu la qaadanayay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo danayaasha doorashooyinka. Lama oga in kulamadan uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah in ay iskula meel dhigan waqtiga ku haboon ee la furayo ururada siyaasadda, kuwaas oo ay mucaaradku diidanayeen in la furo ka hor doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Shalay gelinkii horena magaalada Hargeysa waxaa kulan uu ku dhex maray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo guddiga doorashooyinka, kuwaas oo isla qaatay in dalka mar kale dib looga bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ka qaybgalaya.